siyaasiga aadan cilmi dhool la yaree ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay soo abaabushay mudaharaad maalintii shalayta ahayd ka dhacay koonfurta magaalada Hargeysa oo lagaga soo horjeeday munaasabad xisbiga mucaaradka ee wadani ku soo dhaweynayay siyaasiyiin uu ka mid ahaa aadan cilmi dhool la yaree. Waxaan u siyaasigani oo la hadlayay telefishanka caalamiga Star wax laga xumaado ku tilmaamay mudaharaadkaasi. Shalayta xaflad wanaagsan oo ballaaran ayaa inoo dhacday markaanu ku biirinay wadani. Nasiib darro, inamay dhalinyaro ah oo xaafad ah oo ay xukuumaddu soo adeegsatay, si khaldan u soo adeegsatay, oo aanay garanahayn waxa kaga iman doona inay isla rogayso, ayaa taayirro ku gubay wadada halbowlaha ee airportka. Adduunka lama arag xukuumad mudaharaad ku samaysa xisbi mucaarid ah. Xukuumaddu halkay dhalinyarada uga samayn lahayd shaqo abuur iyo waxbarasho waxay u adeegsanaysaa inay iska horkeen iyo nabadgelyada ku khalkhaliso. Dhinaca kale, aadan cilmi dhool la yaree ayaa siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba ka difaacay eeda loo soo jeediyey oo la xidhiidha Soomaaliya. Shalayto rag waaweyn oo Ismaaciil Buuba ka mid yahayba ku biiray xisbiga Wadani, waxaan arkay hadallo fara badan oo ka bixinaya warbixinno ah. Ismaaciil Buuba wuxuu ahaa Soomaali weyn buu ahaa, Soomaali weyn buu inoo wadaa iyo waxyaaba caynkaas oo kale. Dadku waxa fiican in taariikhda ay dib u eegaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin weyn oo reer Soomaaliland ah, Soomaali weynna aaminsanaa, baarlamaankana ku jiray kan imaka. Ismaaciil Buuba ma buu gelin? Xukuumaddu si fiican bay u soo dhaweysay. Kulmiyuu ka mid noqday, lagama hadal. Waxa ka horreeyey berigii madaxweyne Siraayo oo laga helay doorashada tartankii ugu horreeyey Riyaalo la galay, campaign managerkiisu wuxuu ahaa ninka siyaasiga ah ee weyn ee sifir la yidhaahdo. Isla markiiba xamar buu qabtay, xil buu ka qabtay. Markii imika ay guuleysatay xukuumaddii kulmiye, wuu soo noqday. Waxaa laga dhigay safiirka Kenya. Waxa weeyaan waa niman wada dhashay Somaliland, waa niman muwaadiniina, ninba marbuu soo noqday. Markaa dadka ka hadlaya Ismaaciil Buuba wuxuu idiin wadaa Soomaali weyn oo waa Soomaali weyn, ha u fiirsato taariikhaha ka horreeyey iyo dadka ay xukuumaddu, yacni ma waxay noqonaysaa kuwana kulmiyay galeen kana xisbi mucaarid u galay oo laga hadli maayo oo saasaa lagu dhaleecaynaya. Waxaa halkay ku soo gabagabaynaya xukuumaddu inay nabadgelyada ay ilaaliso. Ugu dambeyntii, aadan cilmi dhool la yaree waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan leeyahay, haddii ay caynka u dhacday oo mudaharaad lagu sameeyey xisbigii mucaaradka ahaa oo ay nasiib darro tahay, laakiin xisbigu uu ka faa'iiday, waxaa dadweynaha taageersan xisbiga Wadani kula talinaya in laga bilaabo shalayto uu xisbiga Wadani nabadgelyada ka mas-uul yahay oo aanay iyagu wax rabshado samaynin, taasoo ay uga jeedeen in ay isku dhacaan, xaafaddu isku dhacdo oo halkaa qalalaaso xumi ka bilaabmo oo ay xafladda iyo kuwa soo socdaba nabadgelyada darada la khalkhaliyo. Batri Koosaar, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.